intay nolol aa wada qaadateen inaan xanuun kaga dhacday soddon xumaan gabadhu haddii xanuun qabto haddii ay xataa ay dhali weysa xataa oo aad gacmaha mar isqabsataan waxaa nolosha muhiim ah in gabadha aad isla dhamaysataan awlaada ilaah baa bixiya irsaaqadan ilaah bixina gabadha isla qaybsataan oo aad niyo jabin oo aad farxadda ka jabin oo aad cadowga u jabin oo nacabkaada u jabin gabar Soomaaliyeed maadaama aad taa sharaftid laakiin aan gabar uga tagtid way xanuunsan tahay ama cilad ah والله أنا ما قبض دي مربك وآمنتي أما نرش يدك وآمنتي لكن ولكن سيدا اسمه هنا قف كان حنون يقدر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتك وحنا جنال كي أم قلبي أوفيشال كسور وهذا ما أنت إيه مقال عصب أضع جنالك عصب تاع سبسكرايب شارك فيديو كان لايك قري شير قري كومنت قري هذا أم حسن تاعي أنت أنا مقالك كم واحد كساب سين هاي أنا أقول قلنا محارب أنا أديش شو أصحابته أنا مركز توح ضوضاء حقوق ذا إنسان كحقوق ذا ضمر الصوماليات ملك استيجوكان قبل كستو الصوماليات ولا شيء عن جعل هوية شرف كذا يعيش كذا iyo farxadeedu waa farxadeeda waay nin kasta oo gabar Soomaaliyeed ku dheela ama xumeeya meel kasta oo joogo magac kasta oo leeyahay title kasta oo haysto waa ka soo hadlaa kiiskaasna kama aamusayo sababtoo ah burburka ummadda Soomaaliyeed dadka cilmiga iyo aqliga iyo aqoonta waxay leeyihiin inta badan in laga kabso waayo waxa u sababa aamusnaanta tirada badan oo aan laga dhidhinayn wixii hore dhacay in la qariyo waxyaabaha dhacay in aan laga soo hadlin waxyaabaha dhibka geystay waxyaabahaas baa lagu eedeeyaa waana wax sax ah aad baad u mahadsantihiin waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo walaalkay dadka qaar waxaa laga yaabaa ama asagoo sida uu aaminsan yahay King CK Cumar Kariish ama CK in aanu aan necbahay anu CK ma necbi waa wiil Soomaaliyeed waa walaalkay aan jeclahay laakiin qofku markuu public yahay haddana asoo publica gabar farxadeeda iyo mustaqbalkeeda iyo systemkeeda markuu ku dheelo in laga aamuso maahan in magac uu leeyahay iyo subscribe badan uu haystaa iyo saan uu haystaa in looga gambado maahan maalinta yawmal aakhir cid ku weydiinay malahan qofkan title-kiisa ee camal baa lagu weydiinayaa arrinta tan inaan ka hadalno waxaan aaminsanahay waa wax aan ishaq maxaa la ilaahay ugu dhawaanayno waa wax aan ugu dhawaanayno cisiga iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo udgoonka iyo qiimaha leh cid aan kaga aabayeelino ama cid aan ka dhageysanayno malahan gabdhaha inta aqliga u saaxiibka ah waa og yihiin dad waxaa iska jirta iska masaakiina taageerinimo iyo qiiro jabaan iska galay laakiin ogaaw ninka gabadha quruxda badan xumeeyay ama ku dheelay inuu adigana ku afaqoonin ogaaw ninkii gabadhii aamintay sharafteeda ku aamintay gabarnimadeeda ku aamintay cizigeeda ku aamintay qiimaheeda ku aamintay reerkeeda mataqaanaa tiri reerkeyga u imaaw nolol ila qaybso tiri oo mataqaanaa tiri xataa ummadda Soomaaliyeed waa kugu faraxsanahay wiil aan ku faraxsanahay aan jeclahaatee ummadda Soomaaliyeedna horgeey inaan marwadaada ahay sidaas dhan u qiimeysay adiga daawado u ah inuu agta kugu laado agtiisa wixii ka taamale marka hadaa aragtid qofka hadlaaya qof gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan leh oo la dhibaateeyay qof difaacaya qiiro jabaan iyo mataqaana waxyaabaha qaar isin ku waalin okay waxaan ka hadli doonaa haddii aan barnaamij ku soo laabano walaalkay King CK oo mataqaana marwadiisa hore Siman ama Manaal oo ay muddo hore isku guursadeen wadanka Austria ee qaaradda Yurub laakiin kala tageen barnaamijkaas baan rabnaa inaan ka hadalno iyo sababaha iyo waxyaabaha ay ku talag ay u kala tageen ama ay ku kala tageen walaalkay King CK gabadha tan waxa weeye gabar waxa weeye horta gabadhu waa sharfan tahay gabar kasta Soomaaliyeedna qiimo badan bay leedahay haddii aan lagu dheelin nin baa hadda ka reebo qooyi ah baa wuxuu yiri xiiran cali ma xumee wuxuu yiri xiiran cali haddaan la xumeen ma xumee yaan la xumeen ma istaghfirullah samayn wuxuu yiri xiiran cali waa xaas haddaan la xumeen
gabadhii quruxda badneed sanka dheereed sharafta iyo asluubta iyo quruxda ka muuqatay haddaan la xumeyn gabar dhaqmaysay ahayd laakiin waa lagu dheelay. anagu marka waxaan uga hadlaynaa waxay tahay in kuwa kale inta meeshaan looga nacnaceeyo oo laskaga atooreeyo oo balaayo la iskaga dhigo inaysan godkaa dhex gelin. marka gabadha tan sida naloo sheegay ila ku dhow mataqaanaa inoo sheegeen walow aan xiriir ku daynay walaashay Manaal oo aan meeshaan ka salaamayo xiriir baan la sameeyey waa ay mashquulsaneed laakiin waxaan ka codsaday in aan muuqaal WhatsApp aan ka wada hadalno ummadda Soomaaliyeedna ay la hadasho ii sheeg maxaa wixii jirana ay kaga hadasho waxayna ii ballan qaaday inay arrintaas sameey doonto ummadda Soomaaliyeed la hadli doonto wixii ummadda Soomaaliyeed oo qalad xageeda ah oo laga fahansiiyana inay runtu sheegi doonto bay iga ballan qaaday. aad bay u mahadsan tahay. waxaan rajeynayaa berida soo socota ama berida dambaba inaan Manaal wareysigeeda aan idin soo gudbi doono way noo ballan qaaday. waxyaabaha hordhaca ah ay Manaal ii sheeg maxaa la yidhaha ay nala sheergalayso waxaa kamid ah kow waxay tiri wiilka anigu waa jeclaa nolol baa naga dhexaysay waa ku faraxsanaa laakiin waxay tiri ii sheeg maxaa la lahaa wuxuu ninka kan igu nacay ama iiga fogaaday walow aysan ii sheeg maxaa la lahaa qalad ahayn ama wax caadi tahay qofka haddii uu xanuunsan yahay ama uu jiran yahay kale ama suuxo kale shareecadan iyo diinta islaamka iyo kulli iyo bini'aadanimadu wax caadi waaye. gabadha waxay tiri xanuun waxaan qabay suuxitaan ah ii sheeg maxaa la lahaa wuxuuna igu nacay siikay iiga tegay wax kale maahan dhahday xanuunka ilaahay ii keenay oo suuxitaanka ah buu iiga tegay dhahdo nolosheena dhan u kansalay. waa wareysta waxaan ku iri abaayo ma weli ma suuxdaan iri inta nolosha qaybsa aad nolosha isla wadaagayseen ama guriga aad wada joogteen wallahi been idima sheega. waxay tiri muddo 4 mar ka badan baan suuxay xataa waxaan xasuustaa tiri habeen asoo video duubayo YouTube-ka ah oo intoo kale aan fadhiyay inaan suuxay oo meeshii aan kusoo dhacay videogii dhan oo ka halaabay oo xanaaqay. xataa waxay kaloo ii sheegtay in maalmo badan oo ay xanuunsaneed oo muuqaal asaga soo duubin oo nolosha dhanba oo mataqaanaa oo nacay xanuunkeeda iyo dhibka ilaahay sababta ilaahay oo sababay ama sababtaan mataqaanaa qadarta ah oo ku nacay ay ka sheekaysay. wallaahi oo bilaahi oo talaa been idima sheegay waa ooya waa ilmey idinta iga timid. dadka qaar waxaa moodaa in qiiro iyo qafkan qaf mataqaanaa maqaayad u shidanta in iska raacaan Soomaalidu waa dameeri dhaan raacday. laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaahi qisada gabadhan live baan idin soo fadhiisinayaa muuqa ii sheeg maxaa la aan wareysanayo wallaahi oo bilaahi oo talaahi haddii aad dhageysatid ninkan qaabka gabadha u galay sidoo u xumeeyay ilaahay baan ku dhaashay xagee ku jirtaa gabar ku aamintay nolol aad wada qaadateen inaan xanuun kaga dhacday sodamir xumaan gabadhu haddii xanuun qabto haddii ay xataa ay dhaweysa xataa oo aad gacmaha mar isqabsataan waxaa nolosha muhiim ah in gabadha isla dhameysataan. awlaad ilaah baa bixiya saaqadan ilaah bixina gabadha isla qaybsataan oo aad niyo jabin oo aad farxadda ka jabin oo aad cadawga u jabin oo nacabkaada u jabin. gabar Soomaaliyeed maadaama aad tahay sharaftid laakiin aan gabar uga tagtid way xanuunsan tahay ama cilad ah wallahi anuu ma qaba haddii marba ku aamintay ama nolosheeda kugu aamintay. laakiin walaalkay sidaas ma ahayn qofkan xanuun iyo qadar Allah buu kaga dhacay. gabadha waxaan weydiiyay miina ka wada hadlin miya inta aad dheedka shukaansiga ku jirteen in aan xanuunsan tahay maad u sheegin miya. abuu waxay dhahday anigaba asagaba ima uu soo weydiinay aniga sida uga hadlaa. mideeda kale waxay dhahday isma dheheenin nolosha ayaa ku ciilaysa ama nolosha ayaa ku dhahaysa waa xanuunsan tahay qaf mehelaysid nafley baan ahay ugu dhahday. erayada waxa waaye marka ayadoo ku jirto taleefanka inta damiyay aan ilmeeyay markay dhahday qofka haddii uu xanuunsan yahay xanuunkan uu yahay xanuun oo dhaqmi karo miyaysan isag nafley ahayn miyaysan u qalmin in nolol qaato waa ilmeeyay caloosha ay xanuuntay. marka dadkiina waxaan idin leeyahay qiiro jabaanta iska ilaaliya. aad baan uga xumaa wixii walaashay ku dhacay anoo wareysanayana waa idin soo gudbi doonaa muuqaalkeeda hadduu ilaahay yiraahdo. isag inkast way mashquulsaneed waqtigeeda aan la hadlay. aad baad u mahadsantihiin inta aad muuqaalka xig kulmi doono ama aan idin soo gudbi doono xogag badan oo muhiim ama xasaasi ah. waa walaalkiin Royal Family oo leh channelka subscribe saarta gambaleelka furta video like gareeya share gareeya comment gareeya
inta wahee waa free waay intaan muuqaalkan muuqaal xukun doon waxaan kaga tagayaa hee